ma aha inuu is soo sharaxo. Sidee u aragtaa in Mukhtaar Roobow uu noqdo musharaxa madaxweynenimada Koonfur Galbeed? Horta Mukhtaar Roobow waa muwaadin Soomaaliyeed oo runtii dowladda ayadaa heshiis la gashay, waa dowladda hadda joogta, xukuumad hadda joogta ayadaa keentay, Muqdisho keentay, gacantay ku hayeen. Wuxuu deganaa xerada Nabasugid, uu deganaa Baydhab uu tagay, waxayla tahay ogaan la-aan meeshaasi ma oolin. Baydhab uu tagay wuxuuna isu sharxay inuu ka mid noqdo dadka u tartamaya madaxtinimada Koonfur Galbeed, khaasatan madaxweynaha ayuu isu sharxay. Guddigana shahaadadii way guddoonsiiyeen, wuxuu ka mid yahay murashaxiinta hadda u tartamaya xilka. Marka waxayla tahay Mukhtaar Roobow xaqu uu leeyahay inuu u tartamo. Mukhtaar waxay ila tahay dowladda haddii ujeedo kale iyo wax kale ay ka leedahay, intaasoo taqriiban ma hubin, laakiin sanadii waxa la jiray wuxuu fadhiyey xamar uu fadhiyey. Marka waxay ila tahay wax hadda ka celinaya inayna jirin ay ila tahay. Dad badanaa saadaalinaya in dowladda ay qaadi karto xilliyada doorashadu ay soo dhowdahay tallaabo ay ku hor istaagayso in Mukhtaar Roobow uu ka qaybgalo tartanka. Haddii taasi ay dhacdo, maxaa u aragtaa adiga? Tani waxay ila tahay wax kasta oo carqaladaynaya. Horta marka ugu horreysa annaga fowdo uma rabno waddankaas, dibna ma rabno, dagaal inuu ka dhaco nama rabno. Waxaan u baahanahay doorashada si xor ah inay u qabsoonto muwaadiniinta Soomaaliyeed oo deegaanka kasoo jeedana, inta isu sharaxday oo shahaadooyinka la siiyey si siman ay u tartamaan. Waxay ila tahay dowladda xaq uma laha waqtigan haddii uu soo gaaray Mukhtaar oo guddigiina ay guddoonsiiyeen shahaadadii oo uu ka mid yahay inuu tartamo, inay farageliyaan oo ninkaasi soo qabtaan, waxay ila tahay logiga way ka baxsan tahay. Marka Mukhtaar waxay ila tahay murashaxiintuu ka mid yahay. Taadi kalena deegaanka waxaan u malaynayaa in dadka qaar maskaxdoodii dib hadday ugu noqdaan, deegaanka waxaa ka jiray dowladaa ka jirtay Shariif Xasan hadda markuu ka tagaay, ciidamo amnigu meesha kaga tagay. Marka waxaan aaminsanahay ciidamadaas amnigana way ku filan yihiin inay amnigoodii sugaan, gaaraan amniga doorashada inay sugaan, waa aaminsanahay inay ku filnaan karaan. Marka wax kaloo dheeriyo intaasi dheer hadday ku kordhaan, waxay ila tahay ciddii kaloo dheeraadka ku dartay ayadaa lagula xisaabtami doona. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh.